ma aan wax kasta wax iga daran qaabkay kula dhaqantay dowladda Soomaaliya si wanaagsan ma kula dhaqamin luqtii dhan lama saddex far kaligeed aba waxa ay raashiya sheekh raashiya aaday raashiya markaa aaday waa ka tagtay waxaa tagtay belarus waa ognahay macaan leh xabka dhamaystirneen lug nyaanyoor leh iska sawir wax waa tari weysi iska sawir ee soomaali ilmahaaga iyo anakale joogne iyo maxaa laa naagtaadi saaxiibyaasha ma jeclid soomaaliya baabadee maxaa la dhahay baabaa la soo celiy maa la jiisaska dhig dhulka isku tuurti waa isku tuure haye hataa caadiya u sheega dadka wiljarka ku fadhiyo dhay ku xumeen waay ku wiljarka ku fadhiya hal culi maa lahay ama kacdid aad awal bijiisnimada ku qaraaba jirtee baaba miska socotido akhla waay ammaan joogsadaahe haddana haddii joogsada soo qaadaan beenala soo bax soco baabadee waa kaa naca maanta markaa oones adoo belruusi intaas oo bilood joogta oo yaaban oo hadda le yurub imaata haddana ha lagu soo celiyo walaahi baabaxa yeelaa ma kasii tag maxaa aada meesha maawistan amora isoo sii nin baliila iska lahay baaba ilbir waa kuu jeeda baaba ee maa sii tahriibtid adi meesha laiska wado maalinba meeshaa marka la wado meel kale sii aad maxaa faraha gacmaha iyo lugaha layga qaade hay oo adaa baaba ruma la soo celinaya may oo madow baabaje haddii ruur la isku soo celinaya walaa waa kuu farxa xal kabtankaas aragna kulaha baabaje baabaje waa uxiisa saaxiibkii alla isu celiya hadalkiisaa lagu qabta maantana loo soo hadla kabarhiisin yo i xiisin cunugiisa maanay mako i xiisaayo waxba laga dhexeeyo saaxiibyaasha aa ku sugooyaan hadda youtube-ka barnaamijka waxaa duubeynaa dheelada iyo waxaas soo dhawaa baaba ha barnaamijka caaga iyo su-aalaha barnaamijkaasaa duubeynaa baaba soola welcome back to muqdisho haddana mar kale taa tahriibee dhib ma lahani midi kale adi labta yurub markaa u tahriibays maxaa kaa qaldana ma maraykan u tahriibtid lacag weyba kaa baxuysaay kuwa ay dheen xuquuqda lugta yurub ay taallaa haye xuquuqda lugta ma taale xuquuq fiicana lagu soo siiyo hadda soolaa hadda horta yurub ma soo arkina wax kale ma u baahan tahay arkaaba naga fiican tahay oo soo arkina soolaa oo yurub ma soo arkina wax fiican soolaabo soo kula fududahay le sorry yaa kula joog yaa kula joog kuwi ku ilaalinaya ku heenaya baabaje midi kaleeto adi maalinkii lasoo tahriibinayo mindi isgeli saa isbitaal isku mashquuli maxaa maraykan yurub waa jeceshaadi shaadii sharafa afka igu khawatay shaadii kuta yurub shaaxanka soo caba baa soo laabta jabra soo qaba jabra inta dabgeyheysaa madaxweyne una dhaaf yaa ku xiga kan ku xiga oo qabsa hooy yaa waay kaas liciyo musoo koro ana alcafiye maraykankii doorashaa ka dhacooso hay meel la aadi karan ma leh balaas wong ee kasoo kama joogsaayo aniga afartii sagaal iyo afartii afar iyo waa iskaga daba imaaha iyo soddon iyo kow iyo soddon laba iyo waa iskaga daba imaaha waya marabi lambaradaas balaas wan kalen raadsi karaa aniga wallahi cawada hurda dhang may ahays ma ila soo jeedaysiin ilaa waaga ka bariya ila soo jeeda waa nitooga iska soo waxa fatubilmaana ciilkii igu dilay waxa aniga ciilkii carada igu dilay wax kale maaha baabaje fiir maskiinta fiir awada jeef jeef ايش ما ويس غادوزا
يا كلام في النقطة الغوا وأنا دريمو إيه أجنهي من دنيارة أو صومالي كتهريبي أو نرى المستقبل عروتي سؤدونتي أو بحي روشك قوي يسوى أنا قانا قوي روشك روشك أجنهي إيه صومت النقطة minus 2 look at sort of is minus 3 us socotay bal rusa tagto ma taqaana minus 34 eh haddale ma yurub in ma taadana lagu soo celi walaay baabahay la ma kasi tag ma haad meesa ma wiista amore isu si dalil bolila iska lahay baba il biro ku jeeda baba eh ma si tahribti dad meesha iska wado maalinba meesha markii labada meel kale si aad maxaa فراغ قعمه يلوها ليق خاذي هاي او هذا باب رمال سوعلنا يا ما يقوم ذو باب جي هذي رول سوعلنا ولا واكو فرحة حالة كابتن كازارك نقولها باب جي باب جي وحيسي صاحبك ألا يسوعلي هذا الكيسة لو قبط ما انت نبوصو هذا كبر يو إيه حيسن يو إيه حيسن عنو قيس ما غير مكو إيه حيسايا وحما لقد حيسايا صاحب ياشا كسوغو يان هاد يوتيوب كبرنامج كو حدو بينا ديلاد يو حاس سو دوا بابا عاقي مية عاقي ها برنامج كعاق يو يسؤالها برنامج كاسا دو بينا بابا سولا ويلكم باك تو مقدشو هاد نمر كالتا تهريبي دب مالهاني midii kala adeeg laptop ka Europe marka u tahriibays maxaa ka qaldan ama Mareykan u tahriibtay lacag weyn ka bixisay kuway leh xuquuqda luqta Europe ay taala haye xuquuqda luqta ma taale xuquuq fiican lagu soo sii hada soo la hada Europe ma soo arkin wax kalma u baahan tahay arka banaga fiican tahay oo soo taxana adiga markaas ay ku leedahay wadankeena nimca taala kala u soo laabo nimca waa taala wadanka laakiin afkaaga ku xareysatay nimcada dhan ها عدى رطامي انا نصو كورس رفاقك صومالي يا الهي ميكس الهي ميكس يسو دعي والدتوغا يا انا نقش مروي جرمال انكو هايستا انا ماشي استهاي وكريو هاي وين نقطة الموتوس يا حدا ما حدا اللي صنخا كبيح الكري شادي يسو هوارين وكتوغا يسو هوارين بصحيري يسو هوارين يا أو جرملا يا يسوع هوارين وحن بك عبسو إيش هذا بيقول عذب بانيك إنهم بكوفان ما إيهن بشان هدوك وسوء ديبا بيسو دوكان كان أقرقو وخاضاي قرن تدع أنا كريبا ودنك نبتلك محمد في ديو قولي مركيس أني أركم الصباح مدهوينا أسريا أشياقينا أنت إباد إسك جوك تيك إسك جوك تيك Welcome to Europe, ini welcome to Somalia, ini Amerika, beswaye. Wah ini mat, awal TikTok banding kalau yang suruh baru ya le. It's back Somalia, dah korang. Udah kau welcome, udah kau welcome, ini dah yang ada nama awak go back ini dah yang beswaye. Malam aku nanti sosial, kena teman aku nak kira. أنا أصابه أنا أصابه اللي بكان أنا إسكو كاني إسك داية أنا إسكو كاني إنتي فانا يعني داية أنا تشيس باي ماضي ما حيقل هاي وكنا لو